فافاهينا إيه وربحينا ديرادا أياكا صباحا يدقال أيساكا الشباب كو قادين ديغان كبور إجاد أو كاترسان قبل كقل قدود إسلامار كانا قياستي بقول إيه كنتون كيلومتر أجرى دقمدا قرعيل الشباب وحا أيهال كاسي كو ويرارين فريسين أي عيدان كدفاع شعبكا إيه معويس ليدا أي كلا هايين وحانا إلا إيه حدا وراركو سيدا أي شيغيان سعودات دقال ودحيا لبدا دينا inkastoo ciidamada macawisleyda ee difaaca shacabka ay iska caabin ku sameeyeen weerarka al shabaab waxa sidoo kale jira gurmad kale duwan oo ciidanka macawisleyda ay ka helayaan ciidamo hareerahooda ku sugan oo kuwa xooga dalka iyo kuwa kale oo macawisleyda ay ka mid yihiin warar ayaa sheegay in al shabaab saakay ay saacado kooban la wareegeen deegaanka Burujeed inkastoo shabeelle aysan xaqiijin karin laakiin wararka soo baxay ayaa waxa ay sheegayaan in مسؤولين كترسان مامولكا غوبالكا اي كودا وعمان دagaالكا بروجيد او وكمدي هاي تاليها صليغا دagمدا غرعيل هودي نكالوغو مغا عابو اي سيدوكالا هودومي كوحيغانكي دagمدا غرعيل وحاقاتكا تلافنكا هادا كجرا عبد الفتاح حسين بيريد او اوريها شبال لغوصا ورمجال مدوك وحا او ايشيغي ان او لا سعودة عيدما او او سعودة ماشا دagaالكا او كسعودة عبد الفتاح ماركا او غوريسي سودو waa maasan tahay abdu qadir soo faysara waa dhawaay waa maasan tahay sida aad sheegtaba Burujeed al shabaab ayaa saaka weeraray ciidanka macawisleyda waa iska caabiyeen ilaa haatan waxay ay ku raad joogan xubnihii halkaas soo weeraray waxa jira masuuliyiin ku dhaawacmay oo aad sheegtay taliyaha booliska ayaa kamid ah sidoo kale waxa kamid ah taliyaha kuxigeenkii waxaan ka wadaa waxaan kala jeedaa aan raadiyo gudoomiyaha kuxigeenkii degmada Gurceel Shaafici marka hadda xaaladda deegaanka waa deganta ciidamada ayaa gacanta ku haya waxa jira gurmadiyo gaaraya oo hadda anagu aan qayb ka haba waa yahay dagaalku xogta aad heshay saacadda imisoo bilowday waxa dagaalku waa barigii hore saaka uu bilowday ciidamada macawisleydu waxay iska caabiyeen weerarkii al shabaab ay doonayeen inay ku qabsadaan halkaas waxa jira qasaare xoogan oo la gaarsiiyay xubnihii halkaas oo weeraray al shabaab walow aan si rasmi ah tirada aan la ogaa karin hadda aan kula hadlayo ciidamadu waxay ku raad joogaan xubnihii halkaas oo weeraray marka laga reebo mas'uuliyiintaas ma jirto ka shabeel ahaan waxyaabo kale oo amaba la xariira qasaaraha dagaalkaas oo aan xaqiiqi karno waayahay maadaama mas'uuliyiintii gobolka dabcan ama degmada Gurceel qaar ka mid ah ay ku dhaawacmeen annagoo u rajaynaynaa caafimaad dhinaca kale al shabaab wax qasaare ah oo la gaarsiiyay inta aad ogtahay miyaa jira waxaa jira qasaare badan oo la gaarsiiyay xubnihii al shabaab soo weeraray deegaanka waxaa warar ku sheegayaa in ilaa haatan meedadkoodu yaaliin deegaankii ay soo weerareen inkastoo aan tirakoob rasmi ah lagu sameyn maadaama meesha dagaal ka dhacay haddeerna howlgal socdo waa yahay ma dagaal hadda socdaa jira xogta aad helayso mise waa istaagay dagaalkii dagaalku waa istaagay hadda laakiin waxaa jira dhaqdhaqaaq ka dhanaa al-shabaab waa yahay kaasina waxa uu ahaa Cabdifataax Xuseen Beereed oo ah wariyaheena gobolka Galgaduud waxa uuna ku socdaa isaga oo ciidamo la socda deegaankaasi oo saakay ay al-shabaab weerareen wixii ka soo kordha wararka iyo warbixinada ku saabsan dagaalka ay al-shabaab ku qaadeen deegaanka Burujeed wararkeena dambe ayaad la socon doontaan amaba aad ku daawan doontaan.